Shalom kulligiin soo dhawaada oo ku soo dhawaada Somali Christian TV waa aniga oo Ashina Gabo tan waxa asgeeshaanay Gabo waxaan u sameeyaynaa video gan ina idin soo dhaxno dhamaantiin Christmas wanaagsan ciidda Masiixiga waa waqtigi ila jacaylkiisa inoo muujiyay isagoo oo hadiyadii ugu wanaagsanayd ee jannada inoogu soo diray dunida waayo maanta waxa magaalada Daawud idin ku dhashay badbaadiye oo ah Masiixa Rabbiga ah sidii ilaah uu sameeyo oo kale waxaan rabnaa inaan idin soo dirno jacaylkeena iyo salaan diiran oo gurigeena idin kaga timi ilaah intu dunida jacayl u qaba ayuu siiyey wiilkiisa kaliya oo dhashay in ku alla ku isaga rumaysta uusan lumin laakiin uu lahaado nolosha weligeeda si qalbigeena ka soo go'day waxaan kaliya oo rabnaa inaan idin dhahno waad ku mahadsantiin dhammaantiinba kuwa kanaalkeena ku xiran oo subscribe ku sameeyey oona taageera mar walbaba waxaan samayno ma samayn karan lahayn la'aantiina sanad ku cusub ilaah nooga dhigo mid ay ka buuxdo farxad nabad iyo jacayl dhammaanteen ku ciida christmas farxad leh sanad wanaagsan dhammaanteen rabbiga ha idin barakeeyo kulligiin aad baan idin jecelnahay christmas wanaagsan